madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali cabdulla iyo xuseen guudla oo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hirshabeelle mudane yuusuf axmed hagar dabageed guddoomiyaha baarlamanka mudane cabdixakiin luqmaan xaaji maxamed guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka mudane mahad xasan cusmaan xubno ka tirsan golaha wasiirada baarlamanka guddoomiyaha gobolka hiiraan iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabad soo dhoweyn oo golaha deegaanka degmada juhar ay u sameeyeen wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali cabdulla iyo xuseen guudlaawe oo maalmihii lasoo dhaafay safaro shaqo kusoo kala bixiyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka hirshabeelle madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali cabdulla iyo xuseen guudlaawe ayaa kulankan khudbad nacyo badan taabanaysay ka jeediyey khudbaddiisa waxa ay u badneyd mahadcelin uu u jeediyey golaha deegaanka degmada jowhar oo u sameeyey kulankaasi soo dhoweynta ahaa waxaan rabaa inaan u mahadcelino golaha deegaanka ee degmada jowhar iyo bulshaweynta degmada jowhar ee caawa aan kala helin xafladdan munaasabaddan iyagu dhigeen waa mahadsantihiin inaan iraahdaan rabaa guuleysta waa mahadsantihiin waxaan rabaa wax badan oo deegaanadii ku soo aragnay kulamo kaleento iyo munaasabado kaleentoodaan isugu imaanaynaa warbixin dheeraan rabnaa inaan ka jeedino iyo wax alla wixii aan ku soo aragnay horumar ahay amni ahay iyo wixii baahi ahay deegaanadaas ka jiray guud ahaan ayaan bulshada la wadaagi doonaa munaasabad kale inaan naga doonto haddii ilaahay raalli ka noqdo caawa waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsan tihiin ummadda degmada jowhar ee u horeeyaan golaha deegaanka iyo duqa magaalada degmada jowhar oo xafladdan dhigay waa mahadsan tihiin ayaan leehay guuleysta aad iyo aad aad u mahadsan tihiin munaasabado kaleentoodaan isugu imaan doonaa waxaan saqiraa ummadda hirshabeelle inay ummad dowladnimo u ooman ubad nabad hadday nabadi xaqiijiyeen dowladnimo iyo horumar raba inay yihiin aan qiraahay waa mahadsantihiinaan leehay wax badanna waa noo dhibmadan yihiin wax badanna waa noo qabsoomeen guud ahaan waxaan leehay waa mahadsantihiin dadka iyo dalka waxa deeqana dowladnimada ka jirtee dowladnimadaha laga shaqeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle mudane cali cabdulla iyo xuseen guudlaawe mar uu soo hadal qaaday mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey deegaanada dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dhinaca galbeedka hirshabeelle in sidaas si lamid ah looga hirgeli doono mashaariic horumarineed balse ay ka horeyso in ururka al-shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin galbeedka hirshabeelle intaan ku soo aragnay bariga webiga amba bariga hirshabeelle labada gobol intoo kale oo horumar inaan galbeedka geynaan rabaan horta cadowgasa inaan ka dulqaadnay noqonay si aan horumar uga shaqaynaa haddii ilaahay raalli ka noqdo ballantaynu waa dalkoo nabad ah iyo dad horumarsan haddii ilaahay raalli ka noqdo wejiga labaad ee dagaalkana waa inaan galbeedka isugu tagno nabadgelyadaan ku soo aragnay webiga kabari waa inaan galbeedka geyno ballan ma tahay inaan wejiga labaad dagaalka galbeedka u aadno webiga galbeedkiisa inaan u aadno dagaalka ballan ma tahay guud ahaan soomaaliya intay joogaan nabad naqamayso hirshabeelle haddaan hirshabeelle ka baxnana soomaaliya guud ahaan meeshay uga dambeeyaan inaan aadayno cadowga ballan ma tahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin ballantaynu waa dalkoon cadowga ka dulqaadno dadka iyo dalka wax anfacaya nabadgelyada ka jirta inaan nabadgelyada ka shaqayno horumar laga shaqayn karana ma jiriye waa inaan horta al-awal waa inaan cadowga galbeedka u daba kacno aad iyo aad aad u mahadsan tihiin munaasabado kalena waa isugu imaan doonaa oo wixii aan safarkii dheeraay kala soo kulanna aan idinkaga warbixin doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo sharif suuriya xaashi warbaahinta shabeelle magaalada jowhar internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah